maamulka deegaanka darsan ayaa kormeer indhayndhayn ah ku tagay isbitaalka guud ee deegaanka halkaas oo ay ka socdeen howlo loogu adeegayo bulshada deegaanka. Kormeerka maamulka ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah bahda caafimaadka iyo madaxda hay-adda Safe UK. Isbitaalka ayaa waxaa markaasi ka socotay daaweynta iyo daryeelidda dadka bukaan socodka ah iyo dhallaanka oo markaasi qaadanayay tallaalka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dadka nafaqadarradu haysato ayaa daryeel gaar ah la siinayay dad isugu jiray bukaanno oo iyagu markaasi daawo qaadanayay iyo kuwo ubadkooda u qaadayay oo aan halkaasi kula kulannay ayaa bahda caafimaadka iyo hay-adda Safe UK uga mahadnaqay daryeelidda iyo daaweynta ay ka wadaan isbitaalka guud ee deegaanka Dalsan. Dareenkeena aad buu u qaadmay si rasmi ah oo aad baan u faraxsannahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Si aad u weyn baan baahida uga baxnay insha allahu tacaala. Haddana in ilaahay noo sii kordhiyo waa jeclan. Meeshaan waxaa u imaaday ilmaha keensada inaan daawo u qaato, aan tallaasho, buskuda aan uga qaato. Maasha allah hay-ad waa ku mahadsanteeda. Faa'iido badan aan ka faa'iidnay, ilmaha buskud nooga qaatay, tallaalaan ka helnay, daawooyin aan ka helnay. Safe UK way mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, rabbigu wuu noogu nimceeyey, daawaan ku haysanaa, wax kastaan ku haysanaa. Marka ilaahay wuu noogu nimceeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaa waaye haddana wayna kaalmaysaa, kaalmaan ka helnay, daawaan haysanaa. Deegaankayna alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta maalin ugu fiican yahay ma jirto. Daawaan helnay, wax kasta waan haysanaa, iskool waan haysanaa, dugsi waan haysanaa, rabbigu wuu noogu nimceeyey. Gudoomiyaha guud ee deegaanka Dalsan Xaaji Nuur Xabiib Xaaji Jaamac oo kormeerka iyo indhayndhaynta qayb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay baahida ka jirta isbitaalka deegaanka Dalsan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bahda caafimaadka uga mahadceliyey howlaha caafimaad ee ay ka wadaan isbitaalka. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Dalsan, waxaana joognaa maanta goobtii caafimaadka. Maanta insha allahu goobta caafimaadka saaad la socotaanba ama aad arkaysaanba waxaa ka socdaa nutritionkii, tallaalkii, daawadii, waxyaabo badan baa halkaa ka socdaa, ka howlgalaya alxamdulilah. Marka waa ilaahay mahadis, ilaahay bay u sugnaatay faliidada iyo nimcada maanta deegaanka shaqada iyada laga wado. Gurigaad aragtay oo meeshaa ka dhisan oo goobta caafimaadka ah, isxilqaan deegaanka aan isxilqaanay ayaan ku dhisannay alxamdulilah. Kadibna cabashadayna iyo baahidaynina waxaan la wadaagnay dadka walaalaha oo maanta noo imaaday oo hawsha noo qabtay, iyagina waana ajiibeen alxamdulilah. Qolada Safe UK ah waa naga ajiibeen alxamdulilah, shaqada aragtayna waa noo qabteen. Cabdikariin Cali Cabdi, madaxa hay-adda Safe UK ee magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey howlaha ay ka wadaan isbitaalka. Waxyaalaha meeshaan ka qabanno healthiga markii la yiraahdo waxaa ka mid ah bukaan socodka oo maaragtay dadka waaweyn iyo maaragtay caruurta 5 sano ka yara. Sidoo kale waxaan ku daaweynaa hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka maaragtay dhale ayaan ayagana saasoo kale aan meeshaan aan wax uga qabanaa. Sidoo kale barnaamijka kale meesha ka socda waxaa ka mid ah EPI-da qaybtii tallaalka. Waxaa kaloo aan meesha ka wadnaa nutritionka qaybtiisa nafaqa darrada aadka u liidata ah oo weliba kaasoo ah bukaan socodka nafaqa darrada ah aanan ahayn kuwa complicatedka aanan ahayn. Intaas baan maaragtay aan meesha ka qabanaa. Inkastoo isbitaalka deegaanka Dalsan uu hadda bixiyo adeegyada caafimaad, haddana weli waxaa jira baahiyo ka jira, waxayna dadku deegaanka inoo sheegeen in isbitaalku u baahan yahay qalabaynta iyo keenista daawooyin tayo leh. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Dalsan.